وزارد الديغان كيس بدل كعملة ديو هرمارين تر هرميغة دولد قبلات كالقلمدوغا يا كولان وعي قلين هو كسابسان لقبسيغة إس بدل كعملة ده قايبنا كاه مشروع على قبسيغة إس بدل كعملة ده يا سوماليا مقالة دو سومرهب مانتا وقو قبطي حبناكا كالسعودة شركة ده أديغي ده بحيا قناعستة ده وزارد ده قار بلشة ده رايات كايه يده كشقية إلالين تديغان كولان كان وعي قلين تاه وقبشيديسة أي وزارد الديغان كاعوسيه يد UNDP aya la filayaa in lagu tababaro aqoon yahanno sidoo kale lagu abuuro gudiyo ka shaqeynaya la qabsiga isbeddelka cimilada ugu horeyn waxa uu jeedada kulankan ka hadlay maxamed yuusuf maxamed oo ah isku xiraha barnaamijkan mashruucani biyo dhicis waxa weeye sidii qorshe loogu sameyn lahaa maamul goboleed walba qorshahaas oo ah ki ay kula tacaali lahaayeen isbeddelka cimilada iyo duruufaha ay keenayso ee nolosha dhaqan-dhaqaale ee bulshada saameynaya. Waxaynu labada maalmood si dhow u eegi doonaa haddii la haydaado amuuraha inoogu qoran programkeena shirka oo aynu aad isu dultaagi doono. Daahir Cusmaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa wax weyn ku tilmaamay in xubno ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay isugu yimaadaan kulankan ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan anagoo muslimiina halkan anagoo wada hadlayno umuuraha ka wada dhexeeya noolaha ku dul nool buqcadan Ilaahay nagu abuuray ee ah isbeddelka cimilada. Taas oo nabadan dhowrkan maalmood oo soo socota aan si fiican uga wada hadli doono annaguna aan xambaari doono insha Allah. وهي عن كفائيني وعلمي عبد الرحيم أحمد عقال وزير كحيان كوزارة ديغان كقل مدوغو أفروي كولان كان أيا باهيدا لخبسيغ إسبدال كعملادا يا سوماليا أوغيت شيغي إن بارلمان كالباد إيه قل مدوغ شرعيغي أغوه الرئي وانسيحي وها كان إلالين تا ديغان كقل مدوغ أهان أناغ وزارة ديغان ك حفيس با مارتال كان نوغي الله sharciyi ugu horeeyay oo galmudug loo sameeyo wuxuu noqday sharciga deegaanka sharciga maareynta deegaanka waxa dareemaysan baahida loo qabo sharcigaasi nambarka uu haysto waa sharci number 1 ma jiro sharci ka horeeyay oo baarlamaanka galmudug uu baaskareeyay dadal badan baa lagu bixiyay ma hadii ka gaarto intii soo diyaarisay iyo xildhibaanada ansixiyay iyo gudoonkoodaba dhibaatada marka baaxadda leh intaas leeg waa midda laga wada shaqeynayo waa midda maalin walba inuu isugu imaanayno waa midda dowladdii ugu sarreysa iyo adduunkii oo noo imaanaya iyo qof walba iyo gurigiisa iyo sida maaragtay isha loogu hortagi karo la isu wada fahansiinayo baahida caynkaas awey waxaanu isugu nimid عبد الله ورسوم رب لو ربعين تقارنك لو سوم رب